ولكن كي أرتي على قتلي أرتي ده كنا بعاي كاري عبد الله دشي كنا قفوري أنا جوا عطسنا عدالة أصلا ولا حرين أو نقول بروز بيانس دي بخير أيو أو بيرزاين بخير أيو أو على كذا إنه بيجي دبرة هاي أو في الجيل كله حشره أو على كذا دبرة هاي أو نين عريان هاي أو غالي جري نكاس أربعة محكمة عدالة لا يمكن وعلو هاي عدالة المعمر وبلعت وعدالة الرواية معمر وبلعت ها أنا تعدالة ولا إلى اللي وعدالة ولا إلى اللي ehelada allaha u naxariistay marxuun abdi fitaax muhiidin haaji maxamed oo dhawaan askari ka tirsanaa ciidanka dawladda uu ku dilay deegaanka hilweyne oo u dhaxeeya degmada balcaad iyo magaalada muqdisho ayaa madaxda dawladda ka dalbaday inay helaan cadaalad allaha u naxariistay marxuun abdi fitaax muhiidin ayaa la dilay xilli uu gaari ku waday aabihiis oo xanuunsanaa si uu geeyo goob caafimaad meedka marxuunka ayaa muddo ku dhow isbuuc wuxuu ku jiraa finjeer ehelada ayaana sheegay inaysan aasi doonin meedka ilaa iyo cadaaladda la soo hor istaajiyo askarigii ka dambeeyey dilka wiilkooda anigoo ah muxiidiin xaaji maxamed xasan waxaan tabanayaa cadaalad darro oo iiga timaaday wiilkayga oo baabuur igu waday anigoo jiran oo lagu dilay garasdeele degmada balcad garasdeele kuna laguna dilay qolo dhashiike ah oo uu leeyahay qaasim furdug cadaalad darrada aan ka tabanayo maantana laga joogo lix maalmood waxaan la qaban waayay cunugayna farinjeer uu ku jiro qarashna uu ugu socdo waxaan rabaa dowladda iyo muxuu ahaa maxkamadda cadaaladda inay cunugaas wixii iga dilay maxkamadda si cadaalada u keento oo sharciga waafajiso hadday muslimnimo jirto hadday islaamnimo jirto waxaan ka codsanaa mar labaad maxkamadda sharafta leh inay ninkaasi degdeg ah maxkamadda iigu hor keento asagoo la xirin oo weliba gurigiis bayaanihiisi ku qayinaayo oo biibisooyin ku qayinaayo oo anigada cunugeyga dhibana yahay oo falanjeer ku dhex jiro oo anigada dhibana ahay oo nin curiyaan ahay oo qaadi jiray ninkaasaan rabaa in maxkamadda cadaalada la igu keeno sida ugu dhaqsaafood annaga waxaa codsanaynaa cadaalad walaalkay horteeya lagu dilay horteeda ku nafbaxay gaari cabdibilaah dhashiika nagu furay annaga waxaa codsanaynaa cadaalad in loo soo istaajiyo ninkii walaalkay dilay cadaalada oo baan lix biri finjeer ku jiraa ilaa hadda lama soo xirin meel lama keenin ilaa hadda nima ka dileena haystaan annaga waxaa codsanaynaa cadaalad walaalkay ninka dila cadaalad ina loo marsiiyo cadaaladaa u baahanna annaga madaxweynaha soomaali maadaama uu dhahay qofku qof dila ha la dilo wiilkeena ninka dila waxaa u baahanna in cadaalada naloo soo istaajiyo dilku wuxuu ka dhacay degmada balcad gaar ahaan garasdeele meel waddaan iska maray isbaara ma taagnan jagboonti maana joogin meel waddaan marayna cabdibilaah wuuna baasay xabaduuna nagu furay xagalaan ka noolaa mooga annagana in la xasuuqaa la rabay wiilkaasaa ilaahay qadaroo ku dhintay marka annaga waxaa u baahannahay cadaalad aabbay curiyaan waaye wiilkaasaa wadi jiray keliyaha ka dhaqi jiray shan sano aabbay la kaxeeya oo keliyaha laga dhaqaa maamulka dhan dadka dhan way og yihiin balcad aabbay maalinka isbuucii laba jeeraa la kaxeeya marmara koomaska galaa isbitaal la dhigaa marka annaga waxaa u baahannahay wiilkoodaga loo wadaayo waana laga dilay annaga waxaa u baahannahay cadaalad walaalkay ilaa cadaaladkeenna finjeerka laga bixi maa finjeerkuu ku jiraa annaga waxaa u baahannahay cadaalad waxaan cabasho ka nahay cadaalad darre todoba maalmood ayaa walaalkeen cabdifitaax muxiidiin xaaji filinjeer ku jiraa wax cadaalada ahayna male waxaa codsaheenaa madaxda ugu sarreysa waddanka waxaan ka codsaheenaa cadaalad inuu ma aragtay ninkii gacan ku dhiglaa ahay marxuun cabdifitaax muxiidiin xaaji dilay in ma aragtay sharciga loo horkeeno oo gacanta ma aragtay dowladda uu soo galo ilaa hadda gacan ku dhiglii wuxuu joogaa meeshuu ku dilay marxuunkuu ku dilow joogaa wax haba yaraatee cadaalad oo helane ma aragtay marxuunka haba yaraatee ma jiro waxaan codsaynaa cadaalad inaan helno haddii may toddoba maalmood ku jiro maxaan ku idhaahdaa fadinsijeer ninkiina unan gacanta dowladda ka maqnayn oo ku jiro oo mid maamulka ka mida gacanta ku hayo soona gudbinayni waxaan tabanaynaa cabasho waxaan tabanaynaa cadaalad darro waxaan codsanaynaa in cadaaladdu kormarto waxaan codsanaynaa in xaqa la fuliyo wiilkaan adeerkiis ban ahay walaalkay waa ka intay la fadhiyo ayuu baabuur ku qaadi jiray isbuucii saddex goor ayuu ku yidhi dhaqas uda jiray waxaa lagu dilay degmada balcad bannaankeeda soko ninkii dilay iyo baabuurkii tekhnika lagu dilay
إلا هذا الدقمة معناها محكمة لو مش هو جدني محكمة شرفت لو حنقع سهينا إن إني كاسد دقنا وقوت ماذا حوينا رئيس الوزراء قدم يا برلمان أنت أسمع عنك رجينا وأنت وقصيصه إن ويلكز حقيسي أهل مريان محاربتا هيه وابلابة ما ديار براشينكا ما بكرين معبودكو محاتكو وضاء ما بالله يجعله إيه فسر مرة بتدنو أوه هدام كفامي مروة فتيلة سنتر ورومينت الرياضة كما قران مروة وحارونتا كليا إيه كدبين كرت الرياضة أفكا قعانا قبولكو قوي